si aad u codsato iska beddelka joogsiga baska. Marka hore waxaad u baahan doontaa inaad weli gasho Robin website-ka ardel.org. Halkaa kadib guji Discover, kadibna gaadiidka hoos yimaada waaxyaha iyo barnaamijyada hoos u dhaadhac oo fur cod qaybta iska beddelka joogsiga baska. Guji xiriirinta foomka codsiga iska beddelka joogsiga baska. Waxaad u baahan doontaa inaad buuxiso foomka oo uu ku jiro magacaaga, taariikhda, cinwaanka iyo sidoo kale magaca ardayga, fasalka dugsiga iyo goobta joogsiga baska ee la rabo iyo sababta loo codsado isbeddel. Marka soo gudbiso kuwan, waad awooddaa inaad gujiso gudbinta oo codsigaagu wuxuu noqon doonaa mid loo gudbiyo dhanka waaxda gaadiidka.